السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعسانا خيارتنا داوانا ساي هل كان غير داوانا سان و دلمر تي في او اذن كغير ماني ستوديها دلمر تي في كولومبوس اوهايو مانتا وحامرتينو شيخنا شيخ مختار حاجي و امام كان مسجد ابن تيمية شيخ مختار كسو لو دلمر تي في ادو اي مصر شافي اذيقا ايو دلمر تي في تيمكا ايو مجتمع صماليه دان داوانا يدفع دونجين توا وان السلام عليكم السلام عليكم ورحمة الله أدبر ما سنت شيخ شيخ مختار بحط وحير نقص تفاصيل مسجد ابن تيمية. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين لما مجتمع الصومالية دافع دونك جوا دبتوا مطاب ومشاكم توات من الجنة منزلا أسعد الله مساءكم أو صباحكم يكسر جوتان به بس ابن تيمية ومساجد معروفة نورد أمريكا قارهان كولومبوس أوهايو يوكويا لا waxaa ka mid ah masaajidda ugu weyn magaalada Columbus waxaa dadka inta badan mujtamaaca Soomaaliyeed ee Columbus ku nool u yihiin waxa ka mid ah masaajidda ugu horeysa loo aasaasay gaar ahaan mujtamaaca Soomaaliyeed masaajid aad iyo aad u weyn weeye capacity suna oo gaaray waxa weeyaan 1200 qof ay ku tukan karaan maalinta jumada waxa uu base u yahay mujtamaaca Soomaaliyeed gaar ahaan dhanka wacyigelinta diinta arimaha qoys waxa soo dhan waxa dhiga tan maalmaha weekend ga mesela ee arur gaaraya ilaa 900 ilmood ayaa waxa weey isugu yimaada galinka hore iyo galinka dambe marka la isku daro waxa uu sii fiskarayaa mujtamaaca Soomaaliyeed waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhan gaar ahaan dadka waxa weey marka ay dhintaan oo kale meesha lagu dhaqo waayo oo mujtamaaca Soomaaliyeed oo dhan isugu yimaadaan iyo arrimaha kale oo bulshada ay u baahan tahay sida guurka nikaah qiyaas marka waa garan kartaa masaajid ku yaala North America waxa uu qaban karo waxyaabahaas ayuu masaajid ku qabtaa jazaakumullaah khayran أبو مازن تشا مختار، أشا مختار سجال بقول عنك وعاد إنه أفر بدنوي، مجران علماء أو سكول كاس كذا كبحي، أو أما دوس كاس كبحي أو دب سكول دوس مساجد كعاونة معتا، أو أني كنا على فدبر كي عدد كوسا شغلة. ما شاء الله ها تذكر ولا بقول كي بحوي طبعا ومعنده أما ما ملك الساعة أما بحوي معلمين دي ساعة وأرضي وحكم برتاي وطنك سيستم قوتك فهمسن أفك وطنك وحوي فهمسن رجي هراء ومسك أنا أساسي ضدير oo maanta kooban ayaa maanta waxa way ka jooga dhammaan dadka wada macallimiinta hoggaaminaya maanta waxa la oran karaa ilaa waxa way presentiga ugu sareeya waxa la oran karaa wayiidkii daayirtii waddanka ku barbaartay masaajidkuna waxa uu soo saaray markii masaajidka la dhisayna laga yaabay inay ahayn arday yar yar oo markaa quraanka bilaabay ama qaarkood inay joogin jazaakumullaah khayr adbal ma sata shaqo ta shaqo ta dalmar tv waxay idin u fakaraysay masaajidkeena si ummadda u faa'iideyso in aad maadaama nacaalima tahay in aad barnaamij u soo gudbiso ummadda maxaa kula wanaagsan oo ku bilaabno hadda aad isleedahay maanta ummadda dadka reer Columbus way ka faa'iideysan karaan waan soo gudbin karnaa dalmar tv aad baa maasantihiin arrinta aad bulshada u haysaan iyo wacyigelinta noocyada kala duwan ama dadka waxa weeye cilmi u saaxiibka haday tahay ka diinta iyo haday tahay arrimaha bulshada iyo haday tahay ka maadiga intaba aad marti qaadaysaan aad baa u maasantihiin waxaan rabnaa anagana kaalinteena maadaama aan marti qaadeen nuu soo dhaweyseen inaan ka qayb qaadano gaar ahaan arrimaha wacyigelinta bulshada ganacsiga macaamalaadka akhlaaqda wanaagsan maadaama wadan aad awliis u badan inaan joogno inaan mustamacayna waxa weeye kelmado waxa weeye munaasaba oo waaqica kolba waxa weeye taagan waxyaabaha taagan inaan kaga qayb qaadano ilaahay subxaana wa tacaala duu qalo aad baad umaasantay shaquta munaasabay taamalanaysaa in maadaama arrimaha qoyska iyo ganacsiga labadaba aad taaban doonto soomaalidu ganacsiyaal bay leeyihiin dad aan muslimiin ahayn bay la wadaagaan oo wax ka soo iibsadaan inaad tafaasiil ka bixino in qofka fee based loan ku iibsanayo maadaama diinteena ayna amraysa inaan riba qaadanin in barnaamijkaas oo tafaasilan qofka hadduu qaadanayo loan ama truck iibsanayo ama oo la yiraahdo fee based waa kan 700,000 baa gaariga laga siiyey 200,000 baa lagu saartay lacagtii markii la isku daray waxay noqotay 790,000 900,000 oo ama warranty ah oo gaariga dantiisa lagu daray adiga 900,000 isku tagtay xisaabti xisaabtaas waxa lagu qaybinayaa 3 sano sanad bil kastana waxaad bixinaysaa lacag go'an oo intaas leeg marka maadaama barnaamijkaas uu yahay fee based loan tafaasiil diinteena maxay ka qabtaa inaad mataqaanay tafaasiil ummadda u bixinayso oo aad dahaysaa macnaha barnaamijkaas oo kale aan riba ku jirin oo yahay bac go'an sidee diinteena maxay ka qabtaa arrintaas بسم الله الرحمن سؤال وناكسن ويه دد مجتمع بدن أو مسلمين صومالي أو مسلمين كلا وحبا وطن كان كنول
oo ila 100 milyan ayaa waxa weeye uu qiyaaso inagana qayb ka mid ah inay dadkeena muslimiinta ee Soomaalida ee waxa qasab ah dadkii inay la tacaamulayaan dad aan waxa weeye muslimiin ahayn ee waliba dadku u badan la tacaamulayaan waa dadkaas ee aan muslimiinta ahayn maxay leeyahay wadanka dadkaas madax ka degan loogu yimid ee ganacsigan in badan oo ka mid ah waxa laga yaabaa inuusan waafaqsanayn sharciga Islaamka ee marka in sharciga waxa weeye la waafajiyo say dadkiina waxa weeye danahooda ay u gaaraan dadka nolol bay u baahan yihiin business bay u baahan yihiin businesskii marka waxa weeye in la waafajiyo sharciga Islaamka wixii ka khaldan la tilmaamo wixii saxna la tilmaamo oo waxyaabaha aynu xalaqaadkeena aynu kaga bogan doono insha Allahu ta'ala si xeel dheer aanu fiirin doono inaga sharciga Islaamka ka maarta waxa weeye dhul qaadan doono insha Allahu ta'ala laakuun khayr aad baad mahadsantahay Sheekh Mukhtar Haaji oo Masjid Ibn Taymiyya maanta inoo soo booqday studio heena Sheekh Mukhtar in sha Allah wuxuu noo soo gudbin doonaa barnaamijka arrimaha qoyska oo wali uu ku hormari doono barnaamijka ganacsiga Sheekh marka dadka hadda zakada bixinayo kala tahay waxay aad u dhageystaan oo ay rabaan qofku isagoo taraagle qofka home care kale qofka lacagahaas marka in dadkii aan fahansiino in zakawaadka laga rabo inay bixiyaan sida uu waajibto iyadana barnaamijkaas waxay soo galeysaa ganacsiga Soomaa ganacsiga way soo galeysaa arrimaha bulshadana inta badan way waxa way soo galeysaa maadaama zakada waxa way lagu taageero dadka muslimiinta oo fuqarada ah lagana qaado dadka waxa way aqniyada ah ruuxa muslimkaana waxa way waxa ku waajibaya xoolihiisa markay limit loogu talagalay gaaraan nisaab waxay culimada arabigu ay yiraahdaan ay gaaraan ama qadar mucayan marka ruuxu helo sanad ay kasoo wareegto xuquuq baa ka ratimanta xuquuqdaas oo wariyo markaad fiirso xuquuq yar oo maarata waxa weeye kooban ah ruuxuna loo baahan yahay inuu bixiyo maxay yeelay waa rukni min arkaan islaam waana arrimaha aan si fiican aan u fiirin doono insha allahu tacaala inagoo sharcigeena wanaagsan ka dhul qaadanayna mar aad baad mahadsantahay Sheekh Mukhtar Haaji mar labaad daawadayaasha khiyaarta dhammaan na daawanaysaay halkaad naga daawanaysaan waa Dalmar TV oo idinkaga imaanaya studioha Dalmar TV ee Columbus Ohio sidu sheekheena caalimkeena uu noo sheegay barnaamijyo aad u wanaagsan oo ummadda dan u ah oo noqonaysa in ganacsiga iyo sidaad gawaari ku iibsan karto ama aad guri ku iibsan karto ama aad ribada isaga ilaalin karto adigoo raacaya shuruucda Islaamka diinteena shaqada baa inoo soo disay ayaa waxaan noo soo jeedin doonaa ugu horeyn barnaamijyadaas taxanaha ah ayaa waxaa ugu horeyn doona barnaamijka ganacsiga oo uu noo soo jeedin doono sheekheena Sheekh Mukhtar Haaji ood ka daawanaysaan Dalmar TV maalinta talaadada ah waqtiga saacadu markay tahay 10:18 maalinta talaadada ah maalin kasta ayuu soo jeedin doonaa barnaamijkaas waana barnaamij taxane oo soconaya oo Masjid Ibn Taymiyya uu ummadda ugu deeqay Dalmar TV inay idin soo toobanayso dhammaan daawadayaasha meel kasta aad joogtaan waxaad naga daawan kartaan telefishinka caadi aad naga daawan karto channel 32:10 ah 32.1 waxaad kale naga daawan kartaan 24/7 ayaan kanahay YouTube-ka naga daawan kartaan waxaad kale naga daawan kartaan Facebook-ka si aad noo daawanaysaanba waxaad kale naga daawan kartaan app-ka la yiraahdo ama Roku si loo yaqaano qofka hadduu TV Roku haysto bilaash buu kusoo dhiisan karaa waxaa kale oo naga daawan doontaa usbuuca soo socda app la yiraahdo app-ka Dalmar TV oo telefoonka kusoo dhiisanayso markasta uu sheekh ama barnaamij news uu jirana ay notification kusoo dhacayso notification kasna uu ku sheegay waxa markaas socda Dalmar TV diyaar waxay u tahay ummadda inay u soo gudbiso waxa wanaagsan idinkuna waad mahadsantiin Sheekh Mukhtar Haaji aad baad mahadsantahay Sheekh maanta aad u soo booqday studiyadeena Dalmar TV aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa martiqaadkan martiqaadkan jazakumullahu khair aad baad mahadsantahay Sheekh daawadayaasha barnaamijkeena intaas ayuu ku egyahay waxaan idin leenahay kulanti wacan oo dambe assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh